gaaray dadkani ka gargaarayo minkii goynayo cadow nooga bada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye u galbaday kaniye cawri igaga gori cawri igaga goriye bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ilaahay baa mahad iskale maanta waxaanu ku jirnaa maalintii qabanqaabada xuska munaasibadda sanad guurada 13-aad ee maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya 18 May oo ay wasaaradda waxbarashadu qayb weyn ka qaadan doonto iyaga iyo ardaydooda inay ku jiraan diyaar garow aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guud ahaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa guud ahaan ka qayb qaatayaasha ardayda wax ka barata dalka oo dhan sida wanaagsan ee qiimaha badan leh ee diyaar garowga ay ugu jiraan. waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta qaranimadeenna iyo sharafteenna inay kor u qaadaan inay ka dhex muuqdaan fagaarayaasha loogu talagalay isku soo baxida lagu xusayo maalinta qaranimada qaranka. Halkan maanta waxaanu joognaa Hargeysa Stadium, waxaanu ku sameynaynaa bareemadii u horreysay ee ardaydu ay ku marayeen gaardiska iyagoo runtii ay ka muuqatay diyaar garow wanaagsan, si wanaagsan oo qurux badan cagta iskula helay. waxaanu sharaf weyn noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu ka midho dhalin doonno gididiilada wadaniyadeed iyo shacabka ee nagu hogaaminayo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaanu sidoo kale ardayda halkan joogta markhaati uga ahay inay diyaar u yihiin inay dhisaan qalbiyadooda, inay dhisaan qaranimadooda. ano magacaygu yahay Hanas Ciisale, waan kana socday iskuulka Deybgure Secondary School. halkan waxaan maxayda uga tababar qaadanaysan maydeeda uga qayb qaadan leh, waayo calankaygu waa calankii loo soo halgamay maxayda geesiyaal badan dartay u soo dhinteen saan nabad iyo ugu seexan lahayn xasilooni. waxaan u mahad celinaynaa maxayda madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. maxayda waxaan leenahay mudane Muuse Biixi, waxba hana raagsan, waan kuusoo soconaa weliba anagoo milgayo sharaf kugu maamusayna. waxaanan maxayda uga mahad celinaynaa intii mas-uuliyiin inay halka joogtaan leeyahay sharafku noolaada intii dhimatay anaga dartay u dhimatay Ilaahay u naxariisto. 18 May waa maalin xus iyo xasuus mudan cid kastoo Soomaaliland ka midina ay u suurto gashay inay meelkooda noolaadaan, meelkooda dhismaan, meelkooda dhaqmaan. markaas waxay la tahay aniga qaranimada Soomaaliland muujinno. runtii waxaanu soo qaadanay 4 maalmood oo adag oo tababara oo layli sarkaala oo baalki maxayda aan ugu diyaar garoobayno maalinta qaran ee sanad guurada 13-aad ee jamhuuriyadda Soomaaliland. 18 May anagu waxaan ardayda dugsiga gacan libaax, waxaa kaloo goobta jooga 4 dugsi oo dugsi hoose iyo 4 sare weeye. waxaan u leenahay Soomaaliland ha noolaato.